بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن توعان وناكسن إدركين بقى قياري ميلبو أتشوكتان حالكن وجنالك حوكتا مانت تي في كسو دواد برامشكي ناقو دبادات كودا وندونتان وحاكم النغنية دولود فدراكي سوماليا وحايشكتي إن أحمد مذوبة يسعيد عبدالله الدين أي ديدين عسومات دي لودري هادبا محايتهاي وقتغان وركا في الصومالي كسب حي الحيرة أرين كان وحبه كسب بيجي قرقر وحقو كل موان وانا هو تجي شق شريف شق أحمد حسن شق محمود يوربة حسن على غيره هذا بقى محاق كده هذن قدام يكون حجين كي هراء إمام الكوكب الكبنادر أصوبان لجي لا وعيو كسب قاري رصاص لفري ما نمت جمع حقولو كل إيري دبت بحيال وكمل هاد إذا ما الدولة دفتر على كيس الصومالية أو درجلك دهسون كده ليس رجال كتسن إذا ما دبولسك يو قارجين للشجين يكون بلا بتسير كيشة باش هوية حق قصار انت اللي اك ايا كده شيء اسكول عيدي الاحمري عيدي مدى دولود فدراكي سوماليا ايو دبت بحياشي مقدشو اي جمعيه اسكو صوب حي سوال وادا قدو بداس ايا داود دونتان هدي ايب او راليكا هادو حيا شيء وحان سيشرف لي متمركالك قدر بانيا ان اد شانالك سبسكراب نو سارتو هدي اندو عصوب تاي موقالك سي اللي قري قيب توسي او كومنتيقنا عالكتادا نوغرب داودي دولود سوماليا ايا شاعسي ان مدحوينياش بونتلان يوتيوب اللان اي سنولي اقبلين عصومات دي اوفيدي مدحوينها مدحلت كيسو لماضي اي سوماليا محمد عبدالله فرماجون سي مقدشو او قيب قلان ودا هادالو كوسابسان اريمها دورشادا قرال كسوا بحاي وزارد اريمها قده دولود فدراكي سوماليا ايا لغويري لامان مدحدا ما منقوادا مركا لقر ريبو لابو وحاي كي جوابين عصومات دي مدحوينها waxaan u diirsiyeen in ay gudiga bay dhabo ku shiray isfahamkii ay gaaraan ay meel mariyeen warbaahinta ayaa si fahamsan in madaxweyne farmaajo uu bar labaad doonayo in uu fashiliyo kulankan markale dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku boorineysaa labada madaxweyne goboleed ee harsan in ay ku soo biiraan xayaasha kale ee heshiiska siyaasadeed ee September 17-keeda la galay si dhabaha loogu xaaro doorasho la isku ogol yahay maada sababta aysan Ahmed Madobe iyo Saciid Dani u aqbalin casuumaad di madaxweyne farmaajo hase yeeshee waxa uu rumaysan yahay in ka dib weerarkii ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen musharaxiinta kala ah madaxweynayaashii hore Sheikh Shadif iyo Hassan Sheikh Maxamuud ay dib u goosho u sameeyeen Jubaland iyo Puntland Jubaland ayaa qoraal ay soo saartay kadib weerarkaas si weyn u dhaleeceysay dawladda federaalka Soomaaliya halka Puntland ay soo saartay qoraal u muuqday in xaaladda ay dhaxdhaxaad ka tahay maamulka Jubaland waxa uu dalbaday in aysan aqbalaynin in Muqdisho ay shirka qayb galaan iyadoo xaaladdu sida ay tahay oo ay dalbanayaan xitaa haddii Muqdisho lagu qabanayo in shirkaasi loo soo weeciyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho garaan xalane halkaasi oo xarun u ah daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka xarunta ugu weyn ciidamada midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliyana ah hadalka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowr jeer oo dib u dhacay wada hadallo la doonayo in xal looga gaaro arrimahan doorashooyinka isfahamkii 18-kii bishii aan ay ku gaareen magaalada Baydhabo isfaham 17-kii bishan ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta meel gaarka ee Koonfur Galbeed gudiyo ay soo kala magacowday maamulada ayaa ilaa iyo hadda ayna meel marin fila Soomaali sidoo kale maamulada dalka ka jira maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa arrinkan waxa uu yahay kuwa hadda hakad ugu jira maadaama aysan war rasmi ah oo la xiriir arrinkan soo saarin marka laga reebo in ay dalbadeen in Muqdisho aysan tagi karin nin sabab amni awgeed fila Soomaali waxay dadal xoogan ku bixineysa sidii xal looga gaar lahaa arrimahan muranka badan dhaliyay ee soo jiitamayay geesta kale madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa guryahooda ku booqday madaxweynayaashii hore ee dalka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Xasan Sheikh Maxamuud iyo Rasaariye hore Xasan Cali Qayre madaxweynaha galmudug ayaa booqday guryaha madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Sharif iyo sidoo kale Rasaar Xasan Cali Qayre ayaa lagu wariyay warka soo baxay madaxweynada galmudug qoraalka waxaa lagu sheegay in kulamadaas ay la xireen ka warqaadasho ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa arrimaha muranka badan dhaliyay ee doorashooyinka kulanka madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa isugu jiray kala warqaadasho xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo maareyn lahaa marxadaha garab guurka ee xilligan uu dalku marayo ayay markaa raaciyeen madaxweyne Qorqor ayaa xalay maqribkii soo gaaray magaalada Muqdisho uga qayb galo shir ay magaalada Muqdisho ku leeyahay madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira qorqor ayaa u muuqda mid mar kale xal u raadinayo sidii la isku soo dhawaan lahaa oo fila Soomaaliya mucaaradku ay xal u gaar lahayn madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa la aaminsan yahay inuu si aad u wajahan yahay fila Soomaaliya taas oo ka dhigan in musharaxiintu aysan dhig jalab u siinin warkiisa iyo sidoo kale taladiisa maadaama uu arkaan shaqsi uu soo diray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana aan ka gun keenin karin wada hadallada iyo sidoo kale fariimaha ay u dhiibayaan qorqor ayaa waxa uu si aad ugu dhow yahay xubnaha mucaaradka kuwaas oo la aaminsan yahay in ehel ahaan is xigaan inkastoo ayna ka aqbalaynin fariimaha uu sida ee fila Soomaaliya u soo dhiibtay
shirkii lagu ballamay in magaalada Muqdisho lagu qabto oo qorshuhu ah in ay ka qayb galaan madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira ayaa hakad ku jira isaga oo dib u dhacay lamaan oo goorta uu qabsamay inkastoo fila Soomaaliya uu ku baaqayso in si degdeg ah loo qabto geesta kale gudoomiyaha ku xigeenkii hore ee dhanka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibrahim Umar Mahad Ali Ibrahim Dheere oo ka mid ahaa dadkii dhaawacmay jimcihii markii rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda ayaa ka hadlay sidii ay wax u dhaceen Ibrahim Dheere ayaa sheegay inuu gacan ka jabay intii ay ka carayeen rasaas ay ciidamada dowladdu ku kala ceyrinayeen dad banaanbax dhigay inta u dhaceysa garoonka Aden Cade iyo isgooyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho dadkaasi oo markii dambe kale la cararay waxaa hor kacayay musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsan Xasan Caaqeere Cabdikariim Xuseen Guleed Nabadoon Xaad Xilibaano iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad Cabdiraxmaan Odowa iyo gudoomiyaha dhaawacmay ee Ibrahim Dheere Ibrahim Dheere oo wareysiyay mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu gacan ka jabay intii xabadaha ka carayeen isla markaana maanta la kabay oo hadda xaaladiisu ay wanaagsan tahay madaxweyne farmaajo oo bilakoor uu aad u taageeri jiray intii aan xilka laga qaadin ayuu ku tilmaamay diktatoor aan danaynaynin in dalku doorasho galo dad badan oo ka aragti dhiibanayay hadalkan ama wareysigan uu bixiyey gudoomiye kuxigeenkii hore ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir ayaa waxay ku tilmaameen in shaqsi waliba oo siyaasi ah marka uu xilka waayo uu noqonayo qof mucaarada taana ugu wacantahay siyaasadda Soomaaliya oo ah danaysi iyo mid markaasi la isku tahluukeynayo Ibrahim Dheere waxa uu si aad ugu dhowaa muddadii uu xilka hayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha waqtigaasi Xasan Cali Qeyre waxaa la aaminsan yahay in rabitaanka Qeyre halkaas uu ku joogay walow uu u jabnaa dhanka fila Soomaaliya maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo magacaabay muddadii xilka laga qaaday ilaa iyo hadda Ibrahim Dheere waxa uu noqday shaqsi mucaarad ah oo si weyn u naqdiya arrimaha fila Soomaaliya xogaha kale aan helnay ayaa waxay sheegeen Ibrahim Dheere inuu ka mid yahay dadka sida aadka ugu dhow Xasan Cali Qeyre oo la heysa qaybta ka ah kaas oo sidoo kale loo saadaalinayo inuu noqdo mid ka mid ah halbada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka mid noqon doona golaha shacabka ama u tartami doono geesta kale magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday dilal qorsheysan oo ay fulinayaan ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya alaawn xariijte waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho abku Ambuure oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya marxuumka ayaa la dilay xilli uu marayay fagaaraha talada darjiga Daason waxaana rasaas lagu furay gaari uu watay sida aan xogta ku helnay abku ayaa muddo dheer la soo shaqeeyay maamulka gobolka Banaadir waxa uuna soo noqday madaxii xilada gudoomiyaashii gobolka soo maray ee Yuusuf Madaale iyo Cabdiraxmaan Yariiso ciidamada ku sugan ilaalada darjiga Daason ayaa dilay marxuumka xilli uu ka yimid dhanka degmada Boondheere lamana oga sababta keentay dilkiisa ciidamada ka tirsan sugidda Soomaaliya gaar ahaan kuwa loo yaqaan waran ayaa la sheegay inay dileen marxuumka kuwaasi oo ku sugnaata talada darjiga Daason gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa ka tacsiisay geerida sargaalkan waxaana laamaha amniga ka codsatay in cadaalada la horkeeno dadkii ka dambeeyay dilkaasi Allah u naxariisto abkow oo goor dhow isoo gaartay geeridiisa gacanka xaq darna ayaa dishay talada darjiga Daason ee degmada Boondheere waxaan Alle uga baryay in janadiisa fardowso uu ka waraabiyo laamaha amniga waxaan ka codsanayaa in cadaalada la marsiiyo saraakiishii ama sidoo kale askartii ka dambeysa falkaasi ayay tiri Basma Caamir Shakeeto oo gudoomiye kuxigeenka maamulka gobolka Banaadir hore ayaa looga digayay in Muqdisho ay ka dhacaan dilal qorsheysan oo loo geysanayay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda sargaalkan ayaa waxa uu ahaa mid ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya si aadan ula shaqeynayay mas-uuliyiinta sare ee maamulka gobolka Banaadir muddadii ay xilka hayeen Yuusuf Madaale iyo Cabdiraxmaan Yariiso oo ku dhisan lagu dilay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ugu dambeynna iqyaaray qasaaraha ka dhashay dibadbaxyada jimcihii dhacay ayaan isku istaagi doonaa jimcihii 19kii Febraayo dagaal ka dhacay darjiga Daason oo maalintaasi la filayay in banaanbax uu ka dhaco ayaa sababay qasaare leh dhimashada dhaawac dagaalka ayaa si kadis ah ku bilowday wuxuuna dhexmaray ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta waxaa xigtay maalintii jimcaha 19kii Febraayo in qulqulatooyin kale ay ka dhacaan wadooyinka dhowr ah oo ku yaala caasimada kuwaasi oo isugu soo baxay dad banaanbaxyo dhigayay in ka badan 9 qof ayaa ku geeriyootay halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo isugu jiray ciidanka ku dagaalamay nawaaxiga darjiga Daason iyo kuwa kale oo waxyaalo ka soo gaartay rasaas ciidamada dowladdu ay fureen maalintii ay dibadbaxaasi dhaceen ee jimcaha 19kii Febraayo degmada Kaaraan iska hor imaad ka dhacay ayaa la soo wariyay inay ku dhaawacmeen 5 qof oo shacab ah halka qof kalena uu ku dhintay saxdii dhexe ee habeenimadii waxaa dagaalka ka dhacay degmada Boondheere ee dhexmaray ciidamada Gorgor iyo sidoo kale kuwa musharaxiinta mucaaradka ilaalinayay ku geeriyooday dad gaaray ilaa iyo 6 qof oo dhaawac ah halka 3 kalena ay ku nafaayeen geesta kale Maymuun Bashiir oo 25 jir ah kuna nool degmada Hodan gaar ahaan carwadii hore ee xoolaha
halkaas oo rasaas sabab ugu tagtay ayaa ku geeriyootay degmada warta nabada laba qof ayaa ku geeriyootay laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay halashay rasaas biifta oo iswadaarsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa ilaado ah midowga musharaxiinta eelada mid ka mid dadka dhaawacmay oo magaciisa lagu soo koobay kiriye ayaa sheegay in dhaawac wiilkooda kadib naxdin uu dhintay axmed sake cumar oo 28 sano jir ah kaas oo ka mid ah dadka gurmadka fidinayay hay-adaha amniga dowladda federaalka ee soomaaliya weli wax faahfaahin kama aysan bixin dhacdooyinkii dhacay ama shaqaaqooyinkii dhacay 19-kii bisha maalinta jimcada ahayd oo dhexmaray ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya iyo midowga musharaxiinta ilaaladooda kuwaas oo sababay in dad shacab ay waxyeello la gaarto khiyaari barnaamijkeenni aan ku eegayna wararkii ugu dambeeyay ee soomaaliya waa inaga intaa waxaad naga daawanaysaan barta aan kulanaa youtube-ka ee xogta maan tv haddii aad nagu cusubtaa fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran muuqaalkan noo leegaray qaybta hoose oo commentigana aragtada nagula wadaag daawadee.